fiiska xeer ilaalinta guud ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa warka soo saaray diil saaka lagu filiyay saddex gacan ku dhigle oo hore u geystay dilal kala duwan oo ka dhacay meelo kamid ah dalka jamhuuriyadda Soomaaliland warkan ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ayaa u dhignaa iyadoo la filinayo amarka maxkamadda sare waxa saaka oo ay taariikhdu ahayd 15kii bishii koowaad ee 2020 saacadu markay ahayd 7:44 daqiiqo waxa diil toogasho lagu filiyay lix gacan ku dhigle oo kala ah ko gacan ku dhigle Ahmed Ibrahim Farax ina aamina Maxamed kaasi oo loo qisaasay dilkii uu geystay eges askari boolis marxuum Maxamed Cabdi Saleeban laba gacan ku dhigle Xasan Maxamed Cismaan ina Shukri Yusuf kaasi oo loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum Ismaaciil Farax Maxamed gacan ku dhigle Khadar Aleer Xirsi ina Maryan Umar kaasi oo loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum Siyaad Cabdi Maxamed afar gacan ku dhigle Farxaan Maxamed Xasan ina Khadija Khaliil kaasi oo loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum Ibrahim Ahmed Muuse shan gacan ku dhigle Caydaruus Khadar Haybe ina Shahmad Careef kaasi oo loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum Idris Taawud Jaamac gacan ku dhigle Cabdullaahi Ismaaciil Xayid ina Faadumo Cali kaasi oo loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum Garaad Aadan Maxamed